qarxan oo la sheegay inuu ka dhacay barxadda weyn ee dugsiga tababarka booliska ee jarnaal kaahi, kaasoo la sheegay inuu geystay inay sisoo midaamiyey. Qarxan goorta u dhacay ayaa barxadda dugsiga tababarka ee jarnaal kaahi la sheegay inay ku gaardinayeen ciidamada booliska soomaaliyeed, kuwaas oo u diyaar garoobayay sanad guurada booliska soomaaliyeed goorta la aasaasay ee ku beegan 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Inta hadda la og yahay khasaaraha qaraxan uu geystay ayaa la sheegay 7 dhimasho, halka dhaawacana lagu sheegay inay ka badan yihiin 10 ruux. Mid ka mid ah askartii ka badbaaday qaraxa ka dhacay iskuul Baluusiya oo la hadlay idaacaddan Kulmiye ayaa inoogu waramay sida waxay u dhaceen. Walaalo, qaraxa dhacay sida isu qurxiyay barxadda iskuul Baluusiya, xerada ciidanka booliiska meesha xerada ma ahan, waa barxadda waxa weeye weyn oo biyuhu fadhiistaan oo xerada horjeeda. Kolay dad baa wax ku gaareen, adugu haddaanu tiradooda ma aqaano, laakiin dadaa wax ku gaareen, waa jiraan dad dhaawacmana waa jiraan. Taliyuhu hore ee degmada Xamarweyne islamarkaana ka mid ah haatan saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed Taliye Matoote ayaa ka mid ah sida la sheegay dadka waxyeelada qaraxa uu saaki gaaray, waxaana la filan karaa in khasaaraha aan la sheegin haatan uu mar waliba ka sii siyaado maadaama askarta gaardineysa la sheegay in la qaray.